warbixinadan iyo ay dhigayeen dadweyne fara badan oo ka kala yimid deegaanada tuulooyinka ah ee ku teedsan gobolka Western Cape ayaa maanta waxa uu ka dhacay iridka hore ee aqalka looga arrimiyo maamulka magaalada Cape Town. Dadka isku soo baxay halkaasi ayaa waxa ay ka cabanayeen hoyla'aan, islamarkaana waxay doonayeen in cabashadooda ay u gudbiyaan dowladda gobolka Western Cape si ay wax uga qabato arrimahaasi. Waxaa mar qura xaalad isbedeshay markii ay goobta yimaadeen in ka badan tiradii loogu talagalay in banaanbaxyada ay dhigaan kuwa oo durbadiiba bilaabay inay ku dhaqaaqaan boob iyo bililiqo loo geysto goobaha ganacsiga. Goobaha ganacsiga waaweyn ayaa markiiba la xiray, waxaana dadku ay gacmaha ku kala qaateen miisaska lagu iibiyo alaabaha fudfudud iyo hareeraha wadooyinka yaalla, isla markaana ay dadka danyarta ku ganacsadaan. Inta badan goobaha la booba ayaa waxaa lahaa dhalinyaro Soomaaliya iyo kuwa ajaanib ah, waxaana guud ahaan cagta la mariyay ilaa 13 miis oo ilaayeen dhalinyaro Soomaaliya ah, sida uu inoo sheegay xogayaha ururka Safe Somali Community Cabdiwahaab Xaaji Faarax. Waxuuna intaasi ku daray in fariimo ay gaarsiiyeen aroornimadii hore saakeen si dadka ay ugu digtoonaadaan khasaaro walba oo ka dhalan kara banaanbaxyada halkaasi ka dhacaya. Xeen yar oo markaas tareenka kasoo degatay oo rabtay inay qoradan kale ee Western Cape Provincial House ku banaanbixisay inay ku biiraan, xeentaasa bilaqo geysatay waa wiil Soomaaliya ku bilaqaystay Adderley Street. Khasaarahana intaan aan maanta arkay adiga waxaan ku qiyaasayaa maadaama aan tan community ahaan Safe Somali Community aan diiwaangelinaynay dhalinyarada, waxaan ku qiyaasaa ilaa hadda almost adiga 13 miis in la bilaqaystay. Qaarkood waa la jirdilay oo waa la garaacay oo aniga indhahaygu ku arkay, oo qaarkood xataa isku dayay inaan ka badbaadiyo. Waxaa jirtay kuwo kale oo meelaha wax ka dhacay ka fogaay, laakiin aan diidin inay ku faafaan gurub dhalinyaro anagoo ahaan. Sidoo kale waxa inoo suuro gashay inaanu la kulanno qaar ka mid ah dhalinyaradii Soomaalida ee khasaaraha uu kasoo gaaray rabshadaha maanta ka dhacay magaalada Cape Town. Marmal maanta sida waxa u dhacay anaka oo iska joogno ayay waxaa aragnay un boqolaal kun oo qofood oo familiya waa ka badnaayeen iyahu sa waxa gar Soomaali waa ay jeeda hadda sidaa waxa xiraayo oo aan qabta xirigi horta xirigi ka xirigi ka inta waan hambe la ilaaha illa Allah ma hay ka qaateen marka wani waxay ii reebeen malah iyo waxa hoogaa way iga dhaceen waa almuqaatayna iyo waxna waxa loo haystaa almuqaatayna mid badan waa la Soomaalidu way boobeen aniga oo kaleeto maanta sida sigaarka oo kaleeto lacagii cashka ah iyo waxyaabo badan ayay maanta qaateen saasi tahay khasaaraha kumeeka. Aniga oo kaliya waxaa jira dad badan oo ayagana Soomaali oo ereyda aan ka wada shaqaynaynay lagu dhacay. Ciidan booliis oo aad u fara badan ayaa durbadiiba magaalada lagu soo daadiyay si ay uga hortagaan dadka banaanbaxyada dhigaya inay khasaaro ka badan geystaan, iyagoo ugu dambeynna dadka isugu geeyay fagaaraha hore ee aqalka maamulka magaalada Cape Town. Waa markii ugu horreysay oo dhacdo noocaani ay ka dhacdo magaalada kale aan taagana oo ah centerka ugu weyn dhinaca ganacsigii bulsho ahaanba deegaanada ku dhow magaalada Cape Town, isla markaana ah halka laga xukumo xarunta dowladda ee dalkani ku faafka. Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Cape Town Koonfur Afrika.